muqdisho maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka wada tashiga qarankaasi oo shir gudoominayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble siyaabo kala duwan ayay u macneeyeen shacabka Soomaaliyeed shirkan maanta furmay iyo natiijooyinka laga filan karo in ay ka soo baxaan dhamaadka shirkan qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda oo la hadlay Shabeelle ayaa xusay in shirkan uu yahay mid lagu dhameyn karo khilaafka ku hor gudban doorashooyinka dalka hadii madaxda shirkan uu dhaxayo ay isku waafaqaan qodobada looga hadlayo shirkaasi waxa ay ka digeen shacabka in uu fashilmo shirkan uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isla markaasina madaxda dalka ay u turaan si dalka ay uga dhacdo doorasho loo wada dhan yahay waxaan fakarkayga ku cabirayaa in ummada Soomaaliyeed maseerkeeda in aan lagu ciyaarin in dadka maanta maseerka haya ay ummada si dabacsan iyo si wanaagsan ula dhaqmaan aan baryayna ilaahay inuu naga qabto ummad weynteennu waa kacayna waan ka hor imaanaynaa waan iska qabanaynaa waan la dirra guryahooda uga imaanay maamul goboleedyada waxaan u baaqayaa dhammaantood inay shirkan xoojiyaan oo ay Soomaaliya kala duulaan maanta xusuusnaada waa taariikh waa taariikh weyn oo ah halkii maandeeq ayaa miiska saaray nin walba Soomaaliya waxaan leeyahay maamul goboleed ahaa oo masiirka taariikh ku reebay Soomaaliya waxaan leeyahay inay kala duulaan Soomaaliya maanta heerka ay marayso 30 sano waa ujeedaan waxaan idin ku codsanayaa walaalayaal maadaama aan ahay nin waayasoo jooga waxaan leeyahay Soomaaliya uu kala duulaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina horta waa soo dhaweynaa macnaha fikirka ra'iisul wasaaraha shirka ugu baaqay maa madaxda maamul goboleedyada inay maadaama muqdisho la dhammaystiro shirkii 17 September horta marka hore aadaan usoo dhaweynaa waan ku mahadsanaa ra'iisul wasaaraha si sharafta leh oo macnaha nimankaas usoo casuumin madaxweynayaasha midda labaad waxaan baaq u diraa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland annaga haddaan shacab nahay in badan yani waxaan labadaas maamul ku eedeynaynay in yani maaragtay barnaamijkan socda ogaa iyaga macnaha maar dhinacooda ay ka socoweysay waxaan ka codsanaynaa annaga maadaama aan shacab nahay dagaal dib u dhac hadda dagaal lama rabno ogaa horumar hadda macnaha soo jiigsanay waxaan ka codsanaynaa horta shirkaas inay tanaasul dheeriya muujiyaan shirka ma waa geed ka soo sunsaaba meel fada anagu rajaynayaa inti guulaa ka dhammaada oo isfahan iyo meel araawal ogolaa ka dhammaadan walaal oo burbur iyo kasi oo foo wala wadeen may laraa ilaahayna oo qabada lahaa insha allah may laraa guulo rajaynaa diidaan mucaaradka iyo walaamay maamul goboleed walaal biyo ku dhegan yihiin kutina zulaan shacabkan tina zulaan dalkan tina zulaan may laraa yacni intii oo horumarka dalkaga shaqeeya iyo rajaan insha allah badi shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya natiijooyinka ka soo bixi kara shirkan oo ay tilmaameen in ay noqon karaan kuwo wanaagsan oo dalka u horseedi kara in doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo waa soo dhaweyn heerkeedu sareeyo oo loogu talagalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe oo soo gaaray magaalada caasimadda ah Muqdisho waxaa soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa oo garoonka diyaaradaha Aadanacadda ku sugay xilwaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kuwa ka mid ah federaalka oo deegaan doorashadoodu tahay maamulkaasi ujeedka madaxweynaha uu Muqdisho u soo gaaray ayaa ah sidii uu u qaybgeli lahaa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ugu furmaya caasimadda kaas oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka sidii xal waara looga gaari lahaa waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintiisu dhaweynta madaxweyne Guudlaabe ka qayb gashay oo la hadlay warbaahinta maanta waxaan soo dhaweynay madaxweynaha Hirshabeelle madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe waxaa farxad nahay inaan madaxweynaheenni oo ka qayb gala shirka furitaankiisa looga hadlaa mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inaan qayb ka noqono waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda mid wanaagsan ha noqdo madaxweyne goboleedyada iyo ra'iisul wasaarahan waxaan kula dardaarmaynaa inay ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugeen mustaqbal ay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dadaal fiican u galaan wax fiicanna ay ka soo baxaan shirkaas ayaan rajaynaynaa aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno oo intaano bulsho ay u soo baxdo oo barbaarta gaashaaban ay u soo baxdo waxay noo tahay runtii sumcad weyn madaxweynuhu kala dhaweynaysiinaysaa madaxweynuhu aad baan aan arrintaas ugu boogaadinaynaa insha allahu shalay ay ahayd inuu yimaado xoogaa yar oo muxuu ahay biibaxday iyo wax yaroo jira ayaa dib ugu dhacay waxaan ka mahadcelinayaa wasiirka amniga xundubay soo dhaweynta soo dhaweeyay runtii iyo hawsha iyo isku dubaridka
انت ده مدحوينه ادغنا وحن كلها هذا هول علوس انك كسو تغتي ماشي هي جوهر نوا اغنى هي دباتوين ادو فربدان دادت wax walba maxuu aha hada arimaha soo jira inaad hadana waa lama huraan oo hashi maldeeq ayaa miiska saaran marka inaad arintaas hada adaan naga wakiil ah adaan ugu matalay insha Allah taala waxaan mid kalena idin kaga hanbaliyeynayaa adiga iyo madaxweyne qorqor iyo raisul wasaare roble ushi aad dhaxda qabateen Soomaaliya oo aad badbaadiseen hadana ilaahay waxaan ka rajaynayaa idin fududeeyo ina Soomaali badbaadisan Soomaali cadaalada anfacda madaxweyne soo dhawow markii hore waxaan adiga iyo xukuumadada iyo Hirshabeelo dhan iyo umada Soomaali uga tacsiinayna dhibaatooyinkii ka dhacay oo ay fidnowadayaashu meesha ka geysteen waxa idin kaga tacsiinayna dhamaan waxa idin kaga tacsiinayna waxaan ilaahay ku baryaynaa intii ku dhimatay ilaahay jannada inuu geeyo intii ku dhaawacantay ilaahay ku caafiyo madaxweyne soo dhawow sharaf ay noo tahay waxaan hubnay inaad u soo horeyn lahayd madaxda iimaaneysa laakiin dhibaatooyinka dhaca awgood ayaa u soo daahday waana la garowsan yahay arintaas ugu dambeeyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaaba ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan ka maamul ahaan in shirkaasi ay ka soo baxayaan natiijo umada Soomaaliyeed ka wada farxisa waxaan ka mahadcelinayaa aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan qadirinta walaal jacaylka iyo waji furaashada ay ku jirto ee halkaan noogu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogu soo dhaweeyay waa ka mahadcelinayaa runta aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhaweeyay waxaan leenahay qof kasta ka soo qayb gashay iyo qof kasta soo agaasintay ama tala ka geysatay wanaagaad samaysay Ilaahay ka abaalmariyaan leeyahay aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhaweeyay ujeedada safarkayna ra'iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray waxaan rabnaa inaan ka qayb galno hadii Ilaahay raali ka noqdo shirka wada tashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka waxaan rajaynayaa hadii Ilaahay raali ka noqdo inay walaax umada Soomaaliyeed ay ku faraxdo mustaqbalkana ay u aaydo inay ka soo baxaan hadii Ilaahay raali ka noqdo aad iyo aad u mahadsantahay.